socda hadan ku socday saaxiibkay kor maashaallah maashi waxa ku sheegaya ayaan tahay qofta saaxiibta ah isku wararsanahay haye war taraafik markaa u diro sida ay taabanaysa haye markaa u diro sida ay taabanaysa tumaashi say wax u jiraan ma akhaano tumaashi warana ku haye wana ilaaha ku haye qofti maariyeed waxa lacag la dhaho ay ku haysataa ya Baby cash! Nin haj lacag laho! Baby ku haysa taabo! Waxay sii ugu taabaysaa haj lacag waay! Hala haji lacag cafeteria ku ku sugaa bal ii imow hada $10 ma isoo turaan si shaah cabo kii waxaan joogaa axmar weyne afar dood ka celgaab ay insa u baahan tahay $10 isoo tur hada aan ku siiyo shaaheeyo ay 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 hay ka fara kana fi salaag okay wow $10 way diis boqol ka soo dhigay Wow! How the fuck? Mark, you see, I'm not going to get it. Allah, how many people are you going to get it? I'm going to get it. I'm going to get it. I'm going to get it. How the fuck? I'm going to get it. Hey? Hey, how are you? Alhamdulillah. Hey. What are you doing? I'm going to get it. Hey? I'm going to get it. I'm going to get it. And me kada ma la ku xalay igu darbo horta eh waxa fala igu darbo wax badan ma rabe wax yar ka ah hal kokun le hal kokun hal door ma wajida ha hal door ma halis weydiya hay ma qaysiye ka fiirso way ka fiirso kaaga markuu bixsama kan ayayda sheeg iyo kan hooyo wow amruna wa ku sheega ma sha Allah saqaysanida waa hesta umarena halay iga war alhamdulillah ku wanaagsanahay oo ku fiicanahay dhawaan waxa damisanayna hooleena saan filayay ya dhawaan hooleena waxa damisanayna ha degdeg horta adi hada wili way la ku dhacay ay noo dhiman wili way buluug kaadibo ay ayaan tahay joogo bal horta muddo aan sheekaysano ya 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 kidib waaye ya ma sha Allah ma lagu heli karo adi koobde wax walba diyaar waaye laakiin muddo isii ba horta adi waxaan degdeg ah hoosta iga soo galay iga dhaaf aya go'aanka aniga leh adiga ma leh haye go'aanka aniga leh haye waqtigan waxa ay ugu dheereeyna haye waqtiga waa wax kooban dunka waqti ay uga qaalisan waa garatan filaya haye ee maartay soo diyaaray dirtu maartay soo diyaaray duulayda haye muddo bal subbaad waa yahay aawan aan ala soo hadlo masha Allah mesh qan si akil aya xageen noo timi xageen noo timi ma فتحنا اي شيء شكاله دون فهمي الا ما يحب حسن جراد حج لعق من لي ما وحسن جراد بسم الله الرحمن الرحيم ما وحسن جراد وابي حاج قد ما نمشي بدور فلان وحسن يا ماريا نينك لا بقى دينك بك مش خلصت اللهم اجرع قاعد روح اسواب يا يا وقادر يا واحد في انت مصدح قال انا علي حاج لعق ما بيك انت اللهم اجرع واحد نينك حاج لعق على نينك كلا وقتك وقت نحيته kala ugu dhamaatay kala waxaan sameeyaa shaashada saari waxa xubbi waxa akhriyay ismaaciil haajigaygu waa ninkan ani waxaan ku sheegay adiga been waayo ba saaxiib been bay ahay been waa adiga waxaan ku sheegay waxa khaldin ku dhe ee ma arti iska maslaxay ma arti soo noqonayna caawab soo wacaya maya soo noqosho ma jirto ninkaygu waa kana walaal walaal ninkan waa la ii sheegay in lacag uu siiyo wax walba ku siiyo wax walba maqal adiga ma soo laaba taa lacagta meel ku sheeg mise ma arti aniga ay raax war idigaaso kaay riiba shama galaya aniga xoog kaaga ma aanan qaadan dirada ka bax labada mid dooro albaabka ka baxaan ku dhahay xaji lacag demarra li sheeg lacagtaad inaad ku qufaysay inta salaad ku weeytay xaji lacag oo ka bax haajan xoogu ma aan qaadan xoogu ma aan qaadan oo ma qaadan ee darba uu qaato li sheego inaan ku dharbaxo ay lahayd darbax uu ku weeyahay tuuti war iga sii haaji lacag waxa mu ku sheega ar iska bax ar iska kumeli doosha iska bax
diyaar imusan ku ahad maalinku ku doorsanaa soo bax nabixi